Waa salaam asxaabay maanta waxaan bilaabi doonaa tixane aad u xiiso badan oo lagu magacaabo Dreaming of Breaking Fairy Tale. Intaan tixanaha guda gelin waxaan ka codsanayaa inaad subscribe soo dhaadid muuqaalka like noo saartid si uu meel fiican u gaaro. Taxanahan wuxuu ku bilaabanayaa Shiin oo atriishada filimka u soo cararaysa isbitaalka. Waxaa loo soo sheegay in aabaheedu uu xanuunsan yahay markii ay soo gasho qolka oo jiifay aabaheeda. Waxayna ku dhahaysaa aabsaha iga tageen oo hay ku cidleen noloshaan. Wuxuu dhahayaa dhagtaada ii soo dhaweey waxa ayaan kuu sheegayaa kadibna uu dhimanayaa. Kadib waxaa la gaarayaa waqti la aasi lahaa aabaheeda. Shiin waxay waday sabirka aabaheeda eedadeedna iyadana way ilmeynaysay. Waxaa dib noola celinayaa 20 sano waxaan ogaanaynaa sida isku barteen aabaheeda iyo eedadeeda. Aabaheeda wuxuu ahaa tababare dadka bara karatayga isagoo dadka tababarayo iyadana meesha ku ordayso ay isku arkeen. Meesha ayuu ka bilowday jaceylkooda. Shiin waqtigaas waxay jirtay 6 sano. Kadib markii ay isguursadeen aabaheeda wuxuu geeyay Shiin guriga eedadeeda cusub. Eedadeedna waxa uu joogay 2 gabdhood. Waxay baraysaa labadeeda gabdhood oo lagu kala magacaabo Sue iyo Haba. Shiin waxay arkaysaa in aabaheedu aad ugu faraxsan yahay noloshiisa cusub laakiin Shiin maalintaas ay ugu dambeysay farxad. Markii ay soo aaseen aabaheeda Shiin waxay iska cunaysay. Eedadeeda wax inay cunto way diiday wayna iska ilmeynaysay. Gabdhaheedu waxay ku dhahayaan hooyo wax cun hadii kale adina waa xanuunsanaysaa. Iyadana waxay dhahaysaa inaa ka hor dhintay ay ahayd sababta ah keligay noloshaan ku noolaan kari la'aantiis ma noolaan kari. Haba ayaa ku dhahayso hooyo kistaa cun iyadana ku laboonaysaa. Sue ayaa dhahayso hooyo waa inaad dhakhtar ku geynaa laakiin way diidaysaa waxayna dhahaysaa inaysan xanuunsanayn ay kaliya daalan tahay. Shiin waxay niyad iska dhahaysaa waa ina aqli yeeshaa oo aan gurigan iskaga tagaa hadduu aabaheed dhintay. Shiin waxay soo galaysaa qolkeeda aabaheeda intuusan dhimanin wuxuu dhahay waxaan kaaga tagay hadiyad waxaan ku geliyay qaanad labaad. Iyadana waxay bilaabay inay raadiso hadiyada aabaheeda. Aabaheeda wuxuu hadiyahan ugu tagay warqad waxaana ku qorneyd gabadheeda ha marin wada dheer ee mar wada gaaban. Hoteelkan shaqo raadso oo ka hel nin taajir ah si aad noloshaada ugu raaxaysatid. Haddii yaraanteeda la siin lahaa taladan ah hadda ku siiyay saaca waa noolaan lahaa degdegan ma u dhiman lahayn. Adduunkan xoog wax lagu helo ee maskax iyo aqli ayaa wax lagu helaa. Iyadoo xanaaqsan waxay dhahay aabo waxa ma hadiyad ahaan iga tagtay. Kadib waxaana la tusayaa hoteelka aabaheeda uu sheegay. Hoteelkan waxaa iska leh Moon oo atooraha filimka. Moon waxa uu imaanaya caawihiisa wuxuuna u sheegayaa in hoteelka hoos u dhac uu ku yimaaday 200%. Haddii aysan wax u sii socdaan in la xiri doono hoteelkan. Moon wuxuu ku dhahayaa nolosha inaysan ahayn kaliya lacagtan aan loo naqin adoomo wuxuuna u sheegayaa in noloshan uu rabo inuu ku raaxaysto haddii hoos u dhac ku yimaado uu ganacsi kale uu furan doono. Wuxuu ku dhahayaa aniga waxaan ka dhashtay qoys taajiriin ah lacagtana uusan ka walwalayn hore ay qoyskayga ugu shaqeeyeen lacag fara badan. Kadib markii la gaaro habeenkii waxaan arkaynaa Shiin oo seexanaysa sariirteeda waxayna ku riyoonaysaa aabaheeda wuxuu ku dhahayaa Shiin noloshan adduunka inaysan fududeen ay ka rabto adeeg aadna isku yeesho awood si aad ugu gudubto noloshan adag. Iyada waxay ku dhahaysaa waxa igu cidleysay adduunkan aniga keligayga. Aabaheeda wuxuu ku dhahayaa waxaan kuu diyaariyay hadiyad kale wuxuuna ku soo tuurayaa bocor wuuna ku duuduubmayaa. Shiin iyadoo qaylinayso ay hurdada ka soo kacaysaa kadibna waxayna Google ka raadinaysaa fasiraadda riyada ay ku riyootay. Waxayna ogaanaysaa fasiraadda riyada inay tahay in maalmiro kadib inay isku heli doonto farxad iyo lacag fara badan. Kadib waxaa soo wacay saaxiibteeda waxayna ku dhahaysaa in hoteelka aabaha kuu sheegay in lagu casuumay oo lagu guursan rabo gabar ay qaraabo yihiin. Waxayna ku dhahaysaa ma isku raacnaa soo fiirinay sidoo uu egyahay hoteelka. Shiin way ogolaanaysaa. Maalintii xigtay Shiin waxay imaanaysaa hoteelka waxayna la yaabaysaa quruxda hoteelka. Waxayna isweydiinaysaa in meeshan laga rabin hotel ee laga rabay in laga dhigo qasri. Kadib waxaana la tusayaa Moon oo imaado hoteelka isoo wato daladiisa. Isagoo la hadlayo caabihiisa wuxuu arkayaa nin ubax wado wuxuuna weydiinayaa caabihiisa in ninkan uu ka shakiyay. Wuxuu ku dhahayaa in goobta arooska ay yaalaan ubaxyo fara badan oona loo baahneen in ubax kale laga keeno banaanka. Kadib waxaa arkaynaa aroosada oo sabir laga qaadayo waxaana u soo galaya ninkii ubax waday. Ninkaas qof kale ma ahayn waa aroosada saaxiibkeedii hore. Wuxuu ka soo jeedaa gacanteeda wuxuu ku dhahayaa inuu arooskan uusan dhici karin ayna soo baxdo uuna asaga jecel yahay weli uusan ogoleen inuu nin kale guursado. Laakiin meesha waxaa imaanaya Moon wuxuuna ku dhahayaa haddii aysan rabin iyada jaceylkaada inuu meesha iskaga tago si nabad ah. Laakiin aroosada exkeeda wuxuu bilaabayaa inuu la dagaalamo Moon. Moon meesha ayuu ku garaacayaa hal mar wuxuu ugu dhufanayaa caloosha daladiisa ninka meesha ayuu ku dhacayaa. Kadib waxaa bilaabanaysa xafladda arooska waxaana soo wada galayo aroosada iyo arooska oo gacmaha is haystaan. Shiin saaxiibteeda waxay ku dhahaysaa inay ka maseertay gabadha aroosada maadaama ay heshay nin taajir ah iyadoo 20 sano jirto ayna nolosha ay rabto ay ku noolaanayso. Dhinaca kale waxaa arkaynaa Moon oo caabihiisa u baaqaayo. Asaga wuxuu ku dhahayaa 9 saac bar waaye. Caabihiisa wuxuu ku dhahayaa saacad kuma weydiin ay gabdhahan fiiri oo ka soo qayb galay arooska. Moon uma wajeedo gabdhahan. Gabar walba oo fiiriyo waxay ula muuqataa inay dhagaxaan meesha fadhiyay yihiin. Kadib markii uu dhamaado arooska waxaan arkaynaa Moon ushiis ku tiranayo maradiisa. Marada wuxuu saarayaa miis korkiisa marada way soo bidaysaa isaga meesha iskaga tagayaa. Marada sida uu soo bidayso waxay wajiga u tagaysaa Shiin. Shiin markay aragto marada waxay niyad iska dhahaysaa waxa ku soo doontay nasiibkaada. Shiin markii ay tagto guriga eedadeeda waxay u sheegaysaa inay uur leedahay uuna cunugan yahay xasuusta kaliya ay ka haysato ninkeeday dhintay. Shiin waxay soo xasuusanaysaa in maalinta tacsida aabaheeda saaxiibkiis inuu tusay message Shiin in aabaheeda uu qaatay
deymo fara badan inta uusan dhiman ka hor. Wuxuuna ku dhahayaa waxaan u baahanahay lacagteyda. Iyadana waxay ku fiireysay sidii deyntaas u gudi lahayd, laakiin haddana loogu soo daray cunug kale culeyskiisa. Maalmo kadib waxaan arkaynaa in bangiga uu la wareegay guriga alaabta taalay si loo gado oo loo gudo deyntii lagu lahaa aabaheeda. Hawa way ilmeynaysay waxayna ku dhahaysaa Shiin adoo ku dhalay maa deynta ka gudid maxaa anaga gurigan loola wareegayaa. Hawa waxay ku xanaaqaysaa sabirka adeerkeeda oo dhintay, waxaana ka celinayso hooyadeeda. Waxay rabtay inay sabirka dhulka ku dhufato oo ay ku ciil baxdo, waxayna isku garaacaysaa dhulka iyadoo ilmeynayso. Maalmo kadib waxaan arkaynaa Shiin iyo walaalaheeda oo u soo guuray guri cusub, waxayna isku qol seexanayaan. Hawa waxay Shiin ku dhahaysaa aniga waxaan seexanayaa sariirta, adigana waxaa seexanaysaa dhulka, haddii aad diididna iskaga tag guriga. Kadib waxaan la tusayaa Shiin eedadiisa oo baranaysa ciyaarta dhexjebiska ay ciyaaraan carabta. Siday isku luluuxayso hal mar ayay dhulka ku dhacaysaa, waxaana la geynayaa isbitaalka, waxaana u imaanayso Shiin. Dhakhtarada Shiin waxay u sheegaysaa inuu cunug caafimaadkiisa uu fiican yahay, uusan wax dhib ah gaarin. Kadib waxaa soo kacayso eedada, waxayna Shiin ku dhahaysaa waxaan u malaynayay inay wax ku soo gaareen. Ayada waxay ku dhahaysaa kaliya waxaa lagu jiraa waqtigeyga, sababtoo ah waxaan uur ku yeeshay anigoo qof da ah. Shiin waxay u sheegaysaa inay xal ku riyootay aabaheeda uuna hadi'aan u siiyey bocor. Eedada markay maqashay waxay habsiinaysaa Shiin, waxayna dhahaysaa bocorka qof kale ma ahan, waa cunugan uurkiisa leeyahay. Shiin waxay ku fikiraysaa sida uu caawinayo walaalkeeda dhalan doona, sidoo ugu noolaan lahaa nolol fiican. Intaas kadib waxaan arkaynaa Shiin oo fadhiis qolkeeda, waxayna qaanad ka soo bixinaysaa warqadii uu aabaheed uga tagay, waxayna nafteeda ka ballan qaadaysaa inay meeshan shaqo ka heli doonto. Kadib waxay bilaabaysaa inay isku fiiriso dharkii ay ku aadi lahayd shaqada, waxayna arkaysaa inay cayishay uusan la facin si uu ula facaado jirkeeda muddo 3 biri ah, inay miisaankeeda ay ku dhinto. Waxaana u bilaabanayso maalinteedii koowaad, waxayna aadaysaa meeshay ku almiintayaan dadka waayeelada oo maadaama iyada haysan wax lacag ah. Waxay bilaabaysaa almiintada, siday u wado waxaa la gaarayaa maalinta 24aad iyadoo dhiman tahay 6 beri. Waxay isku tijaabinaysaa inuu la facaaday dharka, markii ay gashato wuxuu ka jeexmayaa dhabarka iyo labada gacmood. Waxay dhahaysaa Shiin dhib ma lahan, 6 beri kuu dhiman waa inaa gaajo isku dishaa, kaliya biyo lay cabtaa. Waxaa arkaynaa Shiin oo dhulka jiifto oo gaajo darteed dhulka u seexatay, xataa biyo agteeda yaalo aysan soo qabsan karin. waxaa qolka ugu soo galayso Hawa Butucey oo wadato cunto fara badan, waxayna ku cunaysaa horteeda. Shiin iyadoo xanaaqsan waxay dhahaysaa war meelahaas maan ku cuntay cuntada, maxaa horteeda u cunay? Kadib markii habeenkii la gaaro waxaan arkaynaa Shiin oo gurguranaysa iyadoo hal maal ugu dhiman yahay waqti interviewga ay aadi lahayd. waxay furanaysaa talaagada, waxaana maqlayso Hawa oo jiifto. markii ay qolka soo baxdo waxay arkaysaa Shiin oo cunto cunaysa, waxayna ku dhahaysaa aniga xataa gaajo ay hayso. waxayna isku darsanayaan waxa guriga cunto yaalay, waxayna wada cunayaan cuntada oo dhan. waxaa la gaarayaa maalintii aadi lahayd interviewga, waxayna bilaabaysaa inay marsato make up fara badan, waxayna raadinaysaa kaba ku soo baxayaan, waxayna helaysaa kaba qurux badan oo ay leedahay walaasheeda Sue, wayna soo gashanaysaa. waxayna soo aadaysaa iyadoo faraxsan hoteelka shaqada ay ka rabtay. dhinaca kale waxaan arkaynaa Moon oo caabiyiis u keenaya feel dadka interviewga qaadi rabaan, wuxuuna ku arkayaa magaca Shiin, wuxuuna ku dhahayaa waxaan u baahannahay dad aan shaqada waqti dheer ka sii shaqeeyo. haddii shaqada aan gabadhan siino ciyow inay nin inta iska jeclaanayaan, kadibna shaqada way iskaga tegaysaa. kadib wuu ka reebayaa warqadda codskeeda. kadib markay timaado Shiin hoteelka waxay soo koraysaa qaybta kore si u aado qolka interviewga. kadib waxaa meesha usoo dirayso saaxiibteeda, waxayna ku dhahaysaa haddii ay kabta aawdadid ay kaa siimato oo ay ku dhacdo ninkaas wuxuu noqon doonaa ninka ku guursan lahaa. Shiin iyadoo kabteeda fiirinayso waxaa ka siimayso kabteeda, wuxuuna ku dhacayaa jaranjarada hoose iyadoo kabteeda ka daba ordayso. waxaa kor soo fuulayo Moon oo kabaha wado, waxaana is arkayaan labadooda. markii ay aragto waxay niyadda iska dhahaysaa waxaa heshay ninkii aad ku riyoonaysay.